magaalada berbera ee xarunta gobolka saaxilna waxaa munaasabad ballaaran loogu qabtay 54 arday oo ka qalinjabiyey barashada culuumta cilmiga badda, waxaana ardaydaasi ay ka qalinjabiyeen xarun waxbarasho oo ku taala berbera oo lagu barto culuumta badda. Warbixintan waxaa berbera ka soo diray wariyahayaga Sakariye Cabdi Caabi. munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalinjabiyeen tiraba 4 arday oo dhammaysatay barashada culuumta badda isla markaana ka qalinjabiyey jaamacadda culuumta badda ee magaalada berbera. munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasiyey kana soo qayb galeen xubno wasiir ah, maamulka dekedda berbera, maareeyaha haamaha shidaalka, xildhibaanada golaha deegaanka, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. ugu horeynta halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda badda kabtan cabdiraxmaan, kana warbixiyey doorka waxbarashee ardayda kuna hambariyey qalinjabintooda. waxaanu yidhi waxaa mahad weyn inaan u diraan tahay maareeyaha degedda isaga laftigiisa oo ardayda u sahlay in ay mar walba waqtiga ay doonaan iyo taanka la doonaba in marka ku xiran degedda ay tegi karaan trainina ku soo qaadan karaan, taas oo runtii waqtiga yagii aan jirin annagu inkastoo dal dibada aanu joognay aanaan awood lahayn inaanu saanu doonno aanu maxaa ku idhaahdaa inaynu tababar ugu qaadano. wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland ahna guddoomiyaha guddida jaamacadda culumta badda Dr. Sacad Cali Shire ayaa ka hadlay doorka waxbarasho ee jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera. hambalyo waxaan hambalyeynayaa oo si diiran u hambalyeynayaa ardayda iyo waalidiintooda iyo macallimiinta iyo intii kale ka howlgashay tacliintoodaba. hambalyo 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 ilaahay subxaanahu watacaala khayraad buu ku manaystay Soomaaliland. khayraadka wuxuu inoo soo mariyey beri iyo bad iyo hawo inaad la socotaan iyo in kale ma hubo, laakiin hawadu xadkeennay ka mid tahay. ciidaan inaga fasax qaadina hawadeenna ma soo geli karto. diyaaradahayna dulmaraa mid walba fasax buu inaga haystaa, amba wixii xaqee lagu lahaa ayuu bixiyey. badduna waa sidoo kale, badduna waxay ka mid tahay xadkeenna. intii ay munaasabadani socotay ayaa waxaa hadalo kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Professor Faarax Cilmi Gedoole. margaxiga waxaan u hambalyeynayaa macallimiinta u soo dhabar adeegay ee ku guulaystay in ay qalinjabiyaan maanta dhowr iyo kontonka arday, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. wasiir dowlaha maaliyadda cismaan sahardiid cadaani, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha cali maxamed cilmi, duqa degmada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin, maareeyaha haamaha shidaalka iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba ardayda ku hambalyeeyey qalinjabintooda, wale waa jireen ballanqaadiya oo fuliyeen. intaasi kadib munaasabadani oo ahayd mid ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kuna soo dhammaatay jawi farxadeed. sakariye cabdi caabi, somali channel, magaalada berbera.